guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray ugaga hadlay fashilka uu kusoo dhammaaday shirkii madaxda soomaalida ee uga socday magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug kaasi oo qorshaha ahaa in lagu xaliyay khilaafka iyo ismariwaaga ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka qoraalkan uu soo saaray guddiga ayaa u dhignaa sidan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay is afgaranwaaga uu kusoo dhammaaday shirkii dhuusamareeb waxa uusa <laughs> muujinayaa in ay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xelin karo ismariwaaga taagan waxauna dhinacyada ugu baaq in aysan quusan uno istaagan mas-uuliyadda ka saaran dalka ay hirgelinayaan heshiiska doorashada ee toddobayo tobanka sebtembar labada kun <laughs> iyo labaatan <laughs> ayaa laguuri qoraalkan kasoo baxay guddiga oo lagu muransan yahay qoraalkan ayaa intaa ku daray guddiga waxa uu soo jeedinaya bulshada soomaaliyeed in ay muhiim tahay xiligan in laga wada shaqeeyo isu keenida dhinacyada hogaanka dowladda federaalk iyo kuwa dowlada xubnaha ka a wuxuuna guddiga ku boorinayaa culimada hogaanka dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda in lagama maarmaan ay tahay in laga qeyb qaatay doorka ay ku jiraan ee ay xalinta khilaafaadka lagu xalinayo abdhaqameedka kaasi oo wakhti dheer xalka rasmiga ah ee soomaalidu dhexdeeda isku xalisa ah guddigan ayaa qoraalkan ugu mahadceliyay dhammaanba dhinacyadii isku hawlay xalinta khilaafaadka doorashada wuxuuna si gaara ammaan ugu jeediyey shacabka iyo amua galmudug oo marti geliyey shirarkii dhuusamareeb kowdii laa afarti sidoo kalena beesha caalamka ayuu garab istaageeda soomaaliya uga mahad celisay guddiga waxauu xusuusinayaa hogaamiyeyaasha in mas-uuliyadda qabsoomida doorashooyinku ay si wadajira ugu saaran tahay hogaanka golaha wadatashiga qaranka iyo si ay u gaadhaan xel deg dega lagama maarmaana ay tahay in lagala shaqeeyay isu keenida iyo maslaxaada guud ee wadanka ayaa lagu weri qoraalkan haddaba si wadanku marxaladan uu ku jiro uga gudbo waxaan ku wargelinayaa dhammaanba dhinacyada in ay tahay xalka keliya ee fulinta heshiiska doorashada laga gaadhay toddobayo tobankii sebtembar labada kun iyo laaanislamarkaana guddiga u diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalkaasi soomaaliya nicime cali xirsen star t v hargeysa